reer awdal haday samri jireen haday wax isweydiin jireen oo oran jireen aynu xishoono oo inu nabadgelyada ilaalino oo inu midnimada Soomaaliland ilaalino maanta reer awdal way tashanayaan hadii laga tashado war anagu waanu tashanay taasana ku xidhan tahay war ma doorateen sasa kala yeeshaan hadda si kala yeeshaan anagana talabadeedu waa noo diyaarsan tahay 2010 doorashadii dhacay dalka ka dhacday udub iyo kulmi ay ku tirsameen daahir riyaalo wixii lagu riday ma aheyn xisbinimo laakiin dadku xisbinimo way haysteen reernimo ay hayd anagu waxaanu aaminsanahay maanta inaannu kursiga ku helayna reernimo inagoo isku duuban beelihii bariga iyo galbeedka beel baa tagtay beeshii kale galbeedka hadhay beesha galbeedka kursiga hadii aan joqojoqeynta iyo faragelinta aan laga deynin waxa weeye beesha kale way baxaysaayadna qaar ka mid ah qoyaanka dhalinyarada iyo waxgaradka kala duwan ee magaalada Buur ama oo maalmihii la soo dhaafay kulamo kala duwan uga socday gudaha magaalada ayaa maanta halkan oo ah hoteel race ku qabtay kulan warbaahineed kulankaasi oo ay kaga hadlayeen loolanka shir guddoonka golaha wakiilada oo xisadiisu taagnayd maalmihii la soo dhaafay waxayna dhalinyarada qoyaanka iyo siyaasiyiinta kala duwan fariimo kala duwan u direen cid kasta oo reer awdal u diidan helitaanka kursigaasi waxaan halkan ku cadeynaa oo bayaan cad ka soo saarnaa inaan marnaba aanan aqbalin wixii dimuqraadiyad iyo cod lagu kan helayo in gargoorta la geliyo waxaan taageero buuxa u haynaa shir guddoonka golaha wakiilada inamada u tartamaya ee gobol hawdal betela waxaan fariin u gudbinaynaa cid kasta oo khusayso cid kasta oo ku tacaluqda cid kasta oo fargelin ku haysa hawshaas inay ka taxadirto xaaladda taagan maanta iyadoo la arkayo haddii laga joogi waayo inay xaalad labaad ka imaan doonto anigoo ka wakiila dhalinyarta iga dambeysa waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa masiirka reer awdal waxa uu marka horeba ahaa saami qaybsigii reer awdal ka cabanayeen ee marka horeba xildhibaanada 13-ka ay ku yaraayeen maanta in loogu daro la yidhaaho shir guddoonka uma tartami kartaan waxay meel fog gaadhsiinaysaa qadiyadda Soomaaliland reer awdal hadday samri jireen hadday wax isweydiin jireen oo oran jireen aynu xishoono oo aynu nabadgelyada ilaalino oo aynu midnimada Soomaaliland ilaalino maanta reer awdal way tashanayaan haddii laga tashado haddii shir guddoonka ay u tartami waayaan oo ay noqon waayaan shir guddoonka tartankiisa laga hor joogsado oo la yidhaaho hadalada xanaftan maqlayna ee reeraha qaar ay weliba ka soo baxay leeyihiin uma tartami kartaan iyo dirbayn isku nab ma dir ma waxaan noqonaa marka wax shir guddoonka golaha wakiilada ay reer awdal u tartamayaan ma noqonaa dir dirku goormuu bilowday waraadir Soomaaliland baynu ahayn reereenu nahay reer walbana wixiisa halkaas uu ka goosanaya anagu waxaan aaminsanahay anagoo 13-ka xildhibaan ee gobolkan baaq halkan uga dirana cid walba oo gobolkan ka tartamaysa inay taageeraan shir guddoonkaas cid maanta inooga xaq leh oo Soomaaliland jirta ma jirto haddii shalay toole waxaan dhageysanay siyaasiyinka hadlayo leh madaxweynaha ku xigeen baad leedihiin waraadir madaxweynihii madaxweynihii dalka gudoomiyihii maxkamadda sare gudoomiyihii taliyihii ciidanka qaranka garyaqaankii guud ayay jilb yar hoos oo wasiirka maaliyadda iyo jilb hoos oo beesha dhaxa haysa adeer madaxweyne ku xigeenku deegada buursi iyo gobolka oo jilb hoos u kay waxaan aaminsanahay haddii meesha la wada leeyahay waar waan tartamaynaa cidna hor joogsan kartaana ma jirto waxaanu leenahay kursigaasi wuxuu ka mid yahay waxyaabihii aan tirsanaynay oo weliba aan qaybna ka ahayn intaayo in ka badan baa sii maqan waxaan filaynay annagu dee waxaa la yidhi nin tegay intaa daba socoto ninka jooga hayntiisa ka wanaagsan waxaan filaynay in kursiga maanta lagu taageero dadka reer awdal xildhibaanada reer awdal ee hanka yeesha u tartamaya habase ahaatee hadday noqotay reer awdal kursiga ma fadhiisan karaan oo ma geydaan hadday noqotay waxay noqonaysaa inuu dib ugu noqono wax wada lahaashiha aynu wada lahayn waaysan noqon mayso inaynu wax wada leenahay waxaan xasuusanaa 2010 doorashadii dhacay dalka ka dhacday udub iyo kulmi ay ku tirsameen daahir riyaalo wixii lagu riday ma aheyn xisbinimo laakiin dadku xisbinimo way haysteen reernimo ay hayd anagu waxaanu aaminsanahay maanta inaannu kursiga ku helayna reernimo inagoo isku duuban 13 xildhibaan leenahay waxaan leenahay qofkii ka leexda kursiga ee codkiisa meel kala mariya taariikhda xusi doonta lagagana hadhi maayo maanta waxa weeye Soomaaliland waqti adag bay maraysaa meel adag bay maraysaa god culus bay ku dhacday moogti godka culusna waxa weeye cidii ka saari lahayd dee maanta waxa weeye waxaan filayaa waa reer awdal waxa weeyaan way geeyaan kursiga shir guddoonka baarlamaanka inay maanta ay hoggaamiyaan waxa weeye ragga ku hanjabayeele reer awdal oo ma geydaan waxaan leenahay waan geynaa
beesha galbeedka kursiga hadii aan joqojoqeynta iyo faragelinta aan laga deynin waxa weeye beesha kala way baxaysaayadna inta dabadeedna niman badan oo hadlaya oo runtii Hargeysa ku hadloon meel kale ku hadlo oo wax ma garata oo maxsa oo kuwa aan waxba loo dirana reerkay doonaan ka soo jeedan bari iyo galbeedba waxa leeyahay warnimo iyo hoow reer awdal ma hadlaan way tashadaan ma qayliyaan oo ma cabaadaan way tashadaan maalintay tala gaadhaan kama noqdan war anagu waanu tashanay taasana ku xidhan tahay war ma doorateen si kala yeeshaan haddii si kala yeeshaan anagana talaabadeedu waa noo diyaarsan tahay wax hadal iyo cabaad in anaga diyaar uma yihiin waxa naga dhabo naga runo naga lilaahiya miya aragtay intaas oo qoyan oo awdal meel wada taagan war waa la tashaday waa loo tashaday تمالتا عبادنا انا ما تبقى وين سو غارسيني وعبد الله طاهر وعيس تي فيك عالمي قصاب مجال دبورما واو اصبر كيسو في عايز احيرا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحير مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يتون بعد كوش بنكرتا لبعد تن بعد كوش بنكرتا